doorashooyin tiro badan oo inta badan xabdimuqraadiya uga dhacay deegaanada Soomaaliland waxay si weyn u saameexeen inay ku soo irtaan isla markaana ku bogaadiyeen xukuumadii u kala dambeeyey Soomaaliland arrimiteeda bulsho tiro badan oo ka socota caalamka kuwaasoo si weyn ula socda dhaqdhaqaaqyada dhanka doorashooyinka iyo hannaanka dimuqraadiyadda ee Soomaaliland xilligan ka taabagalay balse taa beddelkeeda marna suuragal ma noqon in doorashooyinkaasi ku qarsoomaan waqtigii loo qoondeeyey oo waxay inta badan si weyn u soo ifaxa muddo kororsi iyo sidoo kale muddo kordhin loo sameeyo doorashooyinka madaxtinimada golaha deegaanka iyo sidoo kale wakiilada taasoo inta badan shacbigu si weyn uga daaleen isla markaana ku sheegayaan in xilligan loo baahayn doorashooyinka waqtigooda lagu qabto waxaana xukuumad kasta oo Soomaaliland ka dhalata ballan qaada in doorashooyinku waqtigooda ku dhacaan balse ma noqoto mid suuragal ah waxaana xilligan si weyn shacbigu u dhagtaagayaan qarsoomida doorashada golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada oo isa saara isla markaana lagu wado inay qarsoomaan horaanta sanadda 2019 ee fooddeen ugu soo haysa hadaba waxa arrintan xilligan sasaan horle ka bixiyay isla markaana ka walaacsan doorashooyinkaasi mar kale dib u dhacaan asxaabta mucaaradka ee Soomaaliland Yuusuf Kaysa Cabdilaahi xogeyaha warfaafinta xisbiga Wacid oo si gaar ah ula hadlay telefishinka Soomaali Cable ayaa dib u dhaca doorashooyinka iyo sidoo kale mas-uuliyadeedaba saaran tahay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Biixi weeye dacid u tagaysa ma jirto madaxweynuhu waa inuu yeeraa xisaabti waxaanan qabaa madaxweynuhu inuu doonayo sida imika aanu arkayno inuu golihii wakiilada muxaafida oo 14 sannadood sanadkii 14aad imika gelaya oo qarankan dimuqraadiyadiisa ceeb ku ah in xilli doorashadoodu xeer ku sheegay uu 3 jeer laabmay adduunyada meel ka dhacday ma jirto madaxweynuhu markaa wuxuu doonayaa guurtidiyo muxaafida guri wakiilada muxaafida guliyaashiisii deegaanka muxaafida inuu dee iska taqanibcadiisaasu doonaya oo wax mucaaradaan la kulmay dalkana mucaaradu waxbay dhistaa waxbay heegtaa waxbay saxdaa madaxweynuhu wuxuu meelaha ka sheegaa oo uu yidhaahda anigu waan soo dhoweynaya cid kasta wax ila saxaysa haddaad doonayso madaxweyne in wax lagula soco guliyaashii baarlamaanka golihii wakiilada ee qarankan qabo golihii deegaanka isna yimida qabo arrinta mas-uuliyaddeeda adaale waddani male qof shicib oo meel jooga male ucid male komishinku male madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland baa mas-uuliyaddeeda leh imikana sansaankeeda waan arkaynaa madaxweynuhu hadduu arrintaa wax ka qaban waayo oo waa kii habeenkaa sheegay inuu furiyay albaabkiisi inuu ficil ku daro waddani uu yeelo oo ka wada hadlaan oo arrintaa meel isla dhigo madaxweynaha mas-uuliyaddeeda hadday baashaasi dib inooga dhacdana waxay dhaawac ku keenaysaa horumarkii dimuqraadiyadda gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani dr cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro oo dhankiisa xisbigiisu xilligan qaadacay komishanka doorashooyinka ee soomaaliland xilligan ka jira ayaa mar kale aaminsan in si aanay dib u dhicin doorashooyinkaasi la kala diro xubnaha komishanka doorashooyinka xilli qaybo ka mid a warfidiyeenka ula hadlayay dabayaaqadii toddobaadkiina ka soo gudubnay yaab leh inaan komishan ku kalsooni kala noqoshada xisbiga wadani waxba ka soo qaadeen hawshiina si caadi ah isaga sii wato ilaa hadda xisbigu wuxuu caddaynayaa inaanu waxba ka ogeyn qaybna aanu ka ahayn wixii uu sameeyey komishanku kadib 22-ka bisha saddexaad 2018 sii wadashada hawsha komishanku iyadoo uu ka maqan yahay xisbigii ugu weynaa ee mucaaridka ahaa waa gef waana meelka dhac waana sharci darro xisbiga talada haya kulmiya ayaa ilaa hadda aaminsan in doorashooyinka qabanqaabadooda u socdaan sidii loogu talagalay isla markaana xilligan dhankooda aan laga filan karin inay dib u dhigaan doorashooyinkaasi sida uu sheegay telefishinka Soomaali Cable xogeyaha guud ee xisbiga talada haya kulmiya xasan saciid yuusuf carqaladda labaad ee kala taagna waxay ahayd sahamqaybsiga oo xeerkeed iyo samaynta xeerka doorashada labadan doorasho ee doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka iyaguna waxay ku xidhan tahay baarlamaanka golaha wakiilada inay xeerki sameeyaan altisaam qaybsi ay sameeyaan laakiin markaa wixii carqalad meelaha ka yimid mooyaane xisbi ahaan iyo xukuumad ahaan intaba diyaar baan u nahay waana inaga go'an tahay xukuumaddana waxaa laaliya wixii looga baahnaa haddee kharashta iyo haddee lacagta ay komishanka ku wareejisay xisbiga kulmiyeed wixii diyaargarowgiisa ah wixii fudayntiisa ah iyo wixii annaga xisbi ahaan dhexdayada si aan ugu diyaargaroob ilaalin xisbiga waa inooga dhan tahay waan diyaarin umana diyaarnihin inay saacad dib uga dhacdo laakiin wixii carqaladahe ama xag sharci ha noqoto ama xag magaras haddee isfahan waa xisaabta mucaaradka ha noqotee dalilahaas inaga lagu soo riixa maaha arrintaasi way wadahadalkeedii
يكشين تدوالس خلافات نعرف كل دون بين ما دار من سياسي بين ما دار من عاصة وضني مركا وأنو الجوي وأنو دمني والهلاان دمني والروح التوري ومشي لكن بالحدان كده ورشة سي وضنو أنا قوانا قد ديارنا نوقع عن تبيه وتنو تاني يمكن أقول دمية حسب قوضني عبد الرحمن محمد عبد الله ما نتلو ذو هذي ديار بنا هاي بيوني إنا مدحوينه وأحق دمية حسب أنا عن كوار هذا الله يحناك الدرسوس على هاي دوان شتيني أي هيك دنتو ولو إلا هذا يتعين مرنا كلا دوان أكو أدن درسوين كيس مر كان ساعات سوي نقول كلا دروسي بس هو حدا كلا سعنا يدد على أي وضان أكيد هذا ميجنا بده يسمع لإلان إذا مر كان أي كرة شويين إن لقى قاعد حل ورا سيدا وش جاي تلفيش كسمع لكابل محمد فارح حرسي قدوميها كادمي جنبا دي سمالي لان المركة كنتي ميو ناكسن بي حوش عاسي مرحيسة يدو الله إلا وحيكا صباحا وإن شاء الله ولا لسعو سيندون صحفتي فيصل محمد آدم فيصل فيفا تيفيق عالمي جنبا سمالي كيبل رجيسة